kulan waan daawaday ku soo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta raawan qodobada ku daawo doontaana waxa uu doroon holgala ka dhana kooxda Alshabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose xuska 18ka May oo maanta ka qabsomay deegaanada Soomaaliland ciidamada dawladda iyo kuwa daraawishta Koonfur Galbeed oo holgala looga cirib tiray deegaanadaasi ka sameeyay maamulkaasi abay akhbaraadka dibedintiisa kalena waxaad ku daawo doontaan Mareykanka oo cunay qabteen ku soo rogay laba taliyo oo sarsaro oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdegga ee ka dagaalama dalka Suudaan qodobadaasi qodob kale ayaad ku daawo doontaan ku soo dhawaada warka kooban ee Hiraaweyn ayna ku bilaawnay faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa laga helayaa howlgalka ka dhanaa kooxda Alshabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada todobaad ayaa howlgalka ka dhanaa kooxda Alshabaab ka sameeyay saacadihii la soo dhaafay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose howlgalladaani ayaa ahaa kuwa qorsheysanaya ciidamada waxay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala jiinka wabiga Shabeelle ee dhexmara gobolkaasi warkooban oo lagu baahiyay warbaahinta dawladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi qasaare xoogan lagu gaarsiiyay xubnaha ka tirsan kooxda Alshabaab ee ku dulmaaneysanaya wabiga jiinkiisa halka lagu mashaacinin inta uu leeyahay qasaaraha rasmiga ah ee halkaasi lagu gaarsiiyay kooxda Alshabaab ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo garabka helaya kuwa dadka deegaankii saaxiibada caalamka ayaa howlgalka ka dhana Alshabaab waxay ka fuliyaan inta badan deegaanada ay kooxdu ku sugan tahay oo ku yaala guud ahaan dalka magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Soomaaliland oo maanta lagu xusay xuska 18ka May waxaa maanta magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Soomaaliland lagu qabtay munaasabad lagu xusay 33 guuradii ka soo wareegtay 18kii May oo ah maalinta ay sheegtay Soomaaliland xurriyadeeda inay dib ula soo noqotay munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi hoggaanka xisbiyada shir gudoonka labada gole gudoomiyaha maxkamadda sare xildhibaano xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo dadweyne kala duwan oo isku soo baxay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ayaa sidoo kale munaasabadan si weyn ugu qayb qaatay waxayna soo bandhigeen dhoola tus cajiib ah oo ay qayb qaadanayeen xuska sanadka 33aad ee aasaaska Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka jeediyay goobta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ictiraafka muddada dheer ee raadinaysa Soomaaliland. Biixi ayaa sheegay in arrintooda ay ka duwan tahay xaaladda ka jira geeska Afrika loona baahan yahay in dib loo eego isagoo ku faanay in Soomaaliland ay gaartay isku filnaan buuxda. Arrinta Soomaaliland way ka duwan tahay khilaafka ka jira Afrika waana doonaynaa in dib loo eego ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu kaloo intaasi sii raaciyay Soomaaliland ma aha dalka goosanaya dal kale ee mid waliba waxay qirsan tahay inay ahaayeen laba dal oo isku tagay. Xuska 18ka May ee sanadkan ayaa ku soo aaday iyadoo ay taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska ay xukuumadda Muuse Biixi la gashay dawladda Itoobiya uu hoggaamiyo Abiy Axmed. Kaasi oo ay ka carootay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maadaama uu taabanayay arrimaha badda. Si kastaba Soomaaliland ayaa iyadu ku dooday inay ka go'day Soomaaliya waxayna sanadihii ugu dambeeyay horumar ka sameysay dhinacyo badan inkastoo ilaa hadda uusan jirin dal ku dhiiraday inuu aqoonsado dal madax banaan. Howlgalka ka dhanaa kooxda Alshabaab ayaa wuxuu ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya daraawishta Koonfur Galbeed ayaa xoojiyay howlgallada lagu sugayo amniga deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi sida ay warbaahintu u sheegeen ilaa wareedi kala duwan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku daraawishta Koonfur Galbeed ayaa saacadihii ugu dambeeyay kormeeray qaar ka mid ah saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin buladka magaalada Baydhabo. Ciidankan ayaa xoogga saaray howlgallada maalmihii ugu dambeeyay ee gacanta ku soo dhigeen rag ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda Alshabaab kuwaas oo ay ugu dul tageen goobihii ay joogeen sida ay hadalka u dhigeen. Gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo wadajir ah oo ay wadaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawishta Koonfur Galbeed. Intaa waxay ahaayeen akhbaraadka gudaha bilimkan akhbaraadka caalamka qodobka ugu dorkoroon ee warka kooban ee Hiraaweyn. Dawladda Mareykanka ayaa cunu qabateen cusub ku soo rogtay laba taliyo oo sarsaro ka tirsan ciidamada gurmadka degdegga ee loo yaqaan RSF kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada militariga ee dawladda Suudaan. Waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa cunu qabateen adag ku soo rogtay labadan taliyo oo ka tirsan RSF kuwa oo hoggaaminaya ciidamada RSF ee howlgallada ka wada waqooyiga Suudaan. Labada taliye ee lagu soo rogay cunaqabateenta ayaa waxaa lagu kala magacaabaa
علي يعقوب او اهتليها عيدن كا RSF ايو عثمان محمد حامد محمد او اهمدها هولقلك عيدن كا RSF ايو لو ايدي دلال اي تعدية كالي قبل كدافور ايالا شاقي ان عيدن مدى RSF اي بيكسدين اي ندليان داد كان عربت ايهن اي هلكا سكنول كواسو لغو ايدي عيدن مدى RSF اني دلين داد بدن او شعب اه kuwa kalana ay halkaas ka barakiciyeen dalka suudaan calooda ka aloolsan ayaa galaafatay nolosha dad badan oo shacab ah waxaana ciidamada RSF iyo kuwa militaryga ay dagaalka u dhaxeeya lagu eedeeyay inay geysteen goboodyo fal ka dhan ah bini'aadnimada inta ayaa ku soo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawaneysay warbaahintii raween warka wargeeginta ku kulmi doono waa baahda warka kooban oo idin la sidaasiyo nabadgelyo kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xisa badan haday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagu gutirjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live ka ah oo aad ka daawan kartid iyo waliba tifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeena caawin 24 saac todobaadba maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga hadaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye qanciye aniga waa qanciyay adiguna ma ku qanciyay iyo waliba tifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeena caawin 24 saac todobaadba maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga hadaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa qanciyay adiguna ma ku qanciyay